hadda aan ka shaqaynayno xabadaas, waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno xabada yareyso qaybinta qormo saynis. Marka xabada qormo saynis taa laga shaqaynayo, waxaan odhaynaa marka koowaad waxaad isu qaybinaysaa qaintaa intaa iyo intaas aad gooni isugu qaybinaysaa, waxaad odhaynaysaa 2.56 oo loo qaybiyey 3.2. intaa gooni baa isugu qaybinaysaa, waxaad kaloo gooni isugu qaybinaysaa intaa iyo intaa, labadaana gooni baa isugu qaybinaysaa, waa 10.5 oo loo qaybiyey 10.2. intaana gooni baa isugu qaybisay. Labadaasaan isugu qaybinaya marka, labadaasaan gooni isugu soo qaybinaya, halka maa la tegayaa, waxay la mid tahay 2.56 oo loo qaybiyey 3.2. intaa hadaad doonaysaa isu qaybiso 5 iyo 20 baad dooni ayaad u qaybinaysaa 2 iyo 30, uma qaybsanto 0 baad siinay dhibic. Haddana markaasaad u wada qaybinaysaa intan 2.56 aad u wada qaybinaysaa, waxaa ugu dhow 8 baad ku dhufanaysaa, bal 32 ku dhufo labada, haddaad ku dhufato waxa weeyaan, labada haddaad isku dhufato waa 6 iyo 10, 6 dhigo 1 baad seetaa, labada isku dhufaa 4 iyo 20, 256. labadaas aad kala jaraysaa waxay ku noqotay 0.0. soo jawaabteenu waxay noqotay 0.8 ka soo qaadaysaa labadana, wiya laba sal oo soo siyaala, mid ka soo qaado waxaad kusii dhufanaysaa halka, mid ka soo qaado labada sal, labada jibaarna waad kala jaraysaa labay soo siyaalaan, soo waxaa odhanaysaa 0.8 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3. Yes, waa tahay jawaabteedii.